السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالي دلهان هم بمال كستاي كور كستو موقال كي بي سو غاريو waxaan ku soo dhawaataa warkii fiidnimo idinka imanaya telefishinka Star TV warka dira baraalka noqdo waxa idin la socodsiin doonta aniga ayaa aad admira qodobada daawada yaalan warkayga idin ku haynaa waxa kamid ah gudoomiyaha golaha guudiga Soomaaliland ayaa markii kordhiyay muddada ay fasax ahaanayaan golahaasi ururka naafada Soomaaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliland ugu faaqay inuu ka qayb geliyo talada dalka tartan ciyaareed lagu muujinayay isdhexgalka dhalinyarada kubadda cagta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaaladaas madaxweynaha dalka Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa ka cabsi qabay in xilka laga xayuubiyo sida madaxdii carabeed iyo xarunta dumarka koonfurta dalka Brazil ayaa sababay dhimashada 84 ruux iyadoo weli la leeyahay 300 qof. Kuwaasi daawadayaal waxay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah qodobadan warkaygeedu ku aynno qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baahinteena wareed. Balse inta ka horreysa qadar xiisaysa.